halkani waa CDFM oo aad ka dhageysanaysaan 89 megahertz jowhar iyo nawaaxigeeda ayaad naga maqlaysaan online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee CDFMsomali.com. kulan wanaagsan saaxiibyaal, waa haween khamiis ee sii tagayso jimca ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12-ka bisha 2-aad December ee sanada 2020. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka caawaya Soomaaliya. Khudbada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo soo bandhigay baaris uu ku sameeyey hay-ado dhowr ah; madaxweyne lafta gareed oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi; maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabaysay dacwado rag dilal loo haysto; guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigaga jaray kawaanka hilibka ee degmada Kaaraan; guddiga doorashada dalka oo tababar looga furay magaalada Muqdisho; qaxooti Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland; wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in la dhisayo hay-adda naafada dalka; taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waramay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed; iyo kulan looga hadlayay biyaha oo ka dhacay gobolka Banaadir. Khudbadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan saaxiibyaal barnaamijkan caawaya Soomaaliya ee uu soo saaray saaxiibka Cumar Guux anigoo Abuukar Cali Maxamedna halkan idinkala socodsiinaya. Daacad waa uu farsameynayaa, balse intaasi oo dhan waxaynu ka horumarinaynaa wararka caalamka. Isla Cumar Guux. aad u mahadsantahay Abuukar. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa soo bandhigay baaris ay ku sameeyeen hay-ado ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cali Afgooy, xeeraalyaha guud ee qaranka oo shir jiraed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xajka iyo arrimaha wasaaradaha musuqmaasuqa lagu helay, iyo in hay-ado dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi oo kale loo dabagalay, kuwa oo uu sheegay in ay luunsanayeen hantida ummadda Soomaaliyeed. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga rag loo haysto inay falal amni ka fuliyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xeeraalinta guud ee qaranka ay ku soo oogtay dacwad iyadoona maxkamadda ka dalbatay inay ku xukunto dil toogashaa. Abukaatiyaasha u doodayay eedaysanayaashan ayaa waxa ay sheegeen in loo ilaaliyo sifaalaha dembiyada fududeeya. ugu dambeenna, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nurshuute ayaa soo xiray, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. guddiga doorashooyinka dalka ayaa maanta tababar looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay jiraan tabashooyin ka kala imaanaya musharrixiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda soo gudbin liiska guddiyada ku matalaya doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka. tababarkan ayaa waxaa furay guddoomiyaha guddigaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan cadaaladda, kana fogaadaan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed aysan jeclaysan. qaxooti Soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabtay dalka, kuwaasi oo in muddo ah qaxooti ku ahaa waddanka Kenya ee deriska lahaa Soomaaliya, gaar ahaanna xerada lagu magacaabo Dhadhaab ee ku taala waddanka Kenya, oo hadda ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan oo qaarkood ganacsi ku leh, halka kuwa kalena ay qaxooti ku yihiin. wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku mashquulsan tahay soo saaridda shuruucyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sharciga naafada iyo shuruucyo kale oo dhowr ah, waxaana wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim ay shaacisay in la dhisayo hay-adda naafada, kuwaasi oo ka howlgalaya dalka islamarkaana ka qaybgalaan doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacaan, ayna wax doortaan iyagana la doorto. wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto mashaariicyada kala duwan ee hay-adda UN-ka ay ku taageeraan Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka xoogga, arrimaha deyn cafinta, iyo arrimo kale. wasiir Cabdifataax ayaa dhanka kale waxa uu shaaciyay in dalka xilligan uu ku jiro dib u soo kabasho, sidaasi awgeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka. guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Farish ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray kawaanka hilibka ee degmada Kaaraan. mas-uuliyiinta degmada Kaaraan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xarig jarkan uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku sameynayay kabaankan oo dib u dhis xoogan lagu sameeyey. qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegay in kabaankan si isxilqaan ay ku dhisteen
maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan kan degmada Kaaraan uu ka gacansiyay agaasimaha suuqyada gobolka ayaa sheegay muhiimadda uu suuqan u leeyahay bulshada degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka gudaha saaxiibey alweega intaas wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo barnaamijka caawa iyo Soomaaliya iyo Abuka Reere aadatu maatanta Umar Guux aynu ku horeyno saaxiibyal taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka waramay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in uu dardar xoogan uu ku socdo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay xarig jarka dhismayaal cusub oo lagu kordhinayay wasaaradda gaanshaadiga xukuumadda Soomaaliya xarig jarkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda difaaca iyo ku xigeenkiisa iyo safiirka midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya waxaana jeneraal Odowa Yuusuf Raage uu sheegay in uu dhiirigelinayo mashaariicyada midowga Yurub ay ka soo celinayso yaadaha difaaca inaan EU mashaariicdan qaybaha kala duwan leh ay u fuliyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan iraado awalan marka ugu horeysa waa mahadsan tihiin aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin waa runtii arrin qayb ka qaadanaysa dib u dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta howlaha horyaalla wasaaradda gaashaandhigga waa runtii wax noo ah bilow fiican rajaynaynana inay gaarto meelo runtii halkan ka muhiimsan waxaan maanta joognaa waa wasaaradda gaashaandhigga meelaha hadda maanta mashaariicdan ka fushanaa waa wasaaradda gaashaandhigga waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay noo hayaan sheegay sida haddaba ay uga bilowdeen talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo ka mid ah guud ahaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaari doonaan haddii Ilaahay ogolaado taasina ay noqon doonto mid dardar gelisa shaqooyinka iyo howlaha muhiimka ah ee u yaalla wasaaradda gaashaandhigga Ambassador Nicolas Berlanga ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay mashruucan ay maalgelinayso midowga Yurub waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasiirka gaanshaadiga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa ka mahadceliyay fulinta mashaariicyadan lagu dhisayo wasaaradda difaaca maadaama maanta aan la wareegayno xarumo ay dhiseen midowga Yurub ayna nala joogaan aana aad iyo aad u rabaa inaan kala wareegnay oo safiirkana nala joogo waan ugu mahadcelinaynaa xarumaha ay noo dhiseen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray saraakiil ciidan oo lagu laayay deegaano ka tirsan Galmudug Cumar Guux ayaa warbixintani soo koobaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odowa Yuusuf Raage oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu laayay inta u dhaxeysa deegaanka Ballanbaleh iyo degmada Guraxeel ee gobolka Galgaduud waxa Odowa Yuusuf Raage uu markii hore ka tacsiyay geerida ku timid Allaha u naxariistay saraakiishaasi u shaqeynaysay ummada Soomaaliyeed waxaana uu dhamaan eebe uga bariyay in uu jannada firdowsa ka waraabiyo taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu shaaciyay in ay ku raad joogaan kooxii ka dambeeyay dilalka saraakiishaasi lagu laayay inta u dhaxeysa Ballanbaleh iyo Guraceel oo ka tirsan Galmudug shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday shalay oo taariikhdu ahayd 9kii bisha 12aad 2020ka gobolka Galgaduud dhacdadaas oo lagu waxyeeleeyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 12aad waxaan leeyahay awal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen saraakiisha aadka iyo aadka u qiimaha badnaa aan uga tacsiyeynayaa oon leeyahay ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo runtii waa fal aad iyo aad u xanuun badan waa fal aad u fool xun waa fal aysan ku kici karin qof muwaadinuhu aysan ku kici karin waa wax aad nasiib darro ah runtii kuwa yar oo fikirka argagixisada xambaarsan inay samicna darro ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay bulshadooda sharafkeeda iyo karaamadeeda
iyo tan qaran kaba ay ilaaliyaan ay muxuu hayu sheegay ugaarsadaan oo ay simcna dara ah runtii meel aysan marnaba aysan ku fikireyn ay ugu laayaan oo ay ku dhintaan Soomaaliyeed wuxuu wada hawlgalo ee muxuu hayu sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatooyinka u geystay ee lagu baacsanaayo ee meel laali iyo meesha ay galaana waa looga daba tagi doonaa ciidamaduna waxay u heystaan ee waajibaad qayaxan ayay u heystaan hawsha inay fuliyaan runtii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys ma ahan qabiil ma ahan hayb gaar ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadin inay ilaaliyaan waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhigooda marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arintan inay ka geystaan meelna in looga soo wada jeesto nimanka argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad runtii looma nisbay karo qoys gaar ah looma nisbay karo qabiil looma nisbay karo cid muxuu ahaa ii sheegay gaar ah ee lagu riixi karo ma jirto waa fal kamida falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yaqiinay ee dhiga ummada Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirineynin meesha uu yahay iyo waxa uu qabanayo ayagoon u kala fiirineyn ay ku daadi jiray Umar Guux Raadiyo iyo Television City Jowhar Malaay madoobaha wabiga Shabeelle oo aad ay u dabtaan dadka reer Jowhar ayaa maraya xilligan in daramo loo qaato si loo dabto kadibna loogu dubto isla meesha lagu dabtay Cabdi Shakuur Shaasha ayaa jiinka wabiga gaar ahaan xiintooyada kula kulmay mid ka mid ah dhalinyarada Jowhar oo ku mashquulsan dubista malaay madoobga sheekadan ayuuna uga waramaya jiinka wabiga ayuu ka shidan yahay dabkan oo laga shiday saddex dhardhaar oo la isu keenay dabadeedna lagu holciyay xaawo ama jaabo jaabo hadba sidaad u taqaan walaa sidaan jirnaad anku aaminsanayna waxaan u baahan maanta cikor iyo hoos digsi yar ayaa dul saaran dabkan waxaana lagu karinayaa bariis iyo malaay madoobe uu samaysanayo mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo nasasho u yimid halkan oo ah dureertada marinbiyoodka wabiga Shabeelle ee xiintooyada Jowhar waab oo ilaa nuusun bixi hadaan soo wareerno haday qorcana soo baatna soo orno jiig imaan mukayon fuulno oo gagno mukayon qoraa malaayan gaada camal maal cadoy oo digsiga hore leeg saarti si sidaan oo kala dugu muuqad mukayonan qori malaayan gaato uu soo dhacay iyaga igale bacma malaayagad qasaare ma an la deeqab inta Ilyas Abdul Qadir Malaaq oo ahaa ruuxii aan ugu imid jiinkan isaga oo karsanaya malaay madoobaha isla markaasina dul fadhiya dabka iyo digsiga ayaa inoo sharaxaya malaay madoobahan muulahayn ku manaystay dadka Jowhar iyo waxtarkiisa waxaan ka dhaxaynaa wuxuu ilaalinayo sida malaayiga sida oo isha geed oo lagu daro armaacada ay maqan waa baal oo iyada xataa oo dadka daawo sida kuwado kale wax wala badan oo wax taraa oo uu ku jiraa jir oo iska buuxad waa ka saak waa soo kacani wuu waa imid makaalna ganti la neefa ay u dhacay briiska uu sii waa kacay oo cunu waa mujudiyo nuufka uu jiro wuu aad qabsay biya gudid malaayigan aad cunaysaa magacii waa malaay madoobe waa mid kale oo talagalay qandhada iyo qaneecada iyo waxaalada qofka binaadiga jirkiis dhaawaco inaa usiga la iskiga difaac haddii maadaama uu daaba kale haysanin aniga sheekadan la yiraahdo haddii malaayiga badda wabiga ku jira ee madow aad cunto malaariya kugu dhici mayso ma sheeka reer Jowhar iska dhaadhiciyeen oo quraafada mise waa wax sax ah oo la arkay anigu waxaan aaminsanahay maanta si una reer Jowhar dadka jiinku wii ku nool haddii ay qaneeco ama qandho ama malaari soo wareerti inay isku badbaadi karaan malaay hooftooda maraayo maadaama aysan ay daawo uu ku waxtar u leh daawo mar aanta soo qaban karto maadaama aysan waxay ku booy inay ugu goon mekaan iskii tuurtaan oo iska aaminaan malaaygood inuu qanaac wax ka qaadan haddana waa run jirkeen waa ujeeda hawe imaan xamiira ku dhex jirnaa kaluunan gaadnaa qanaaca ka dhex bixi coos jirkeen makaa muuqda waa maya usiga daawo nu aabo wax kale aaminsanaa mal alxamdulillaah ilaa maad iskale oo waqti walba biyaan saano u keenaa wax yar dabadeed waxaan ba arkay dooni yar oo moolgalaheeda yacni naaquudaheeda uu ku kaxaynayo waxay dadka Jowhar ugu yeeraan moqorof oo ah ul dabada ka ballaaran oo doonida lagu kaxeeyo taasi oo hadba dhan uu ka dhigayo naaquudaha si ay doonta u socoto malaay magaadoysa haye waxaan weydiiyey waxa uu doonidan ku sameeyo waxaana uu ii sheegay inuu malaay ku dabanayo doonidan durbaba inaan raaco ayaan go'aansaday horay ayaana u sii raacay maxaa loo yaqaanaa geedkanaad ku wada doonta sax marka ilaa intee lagu wadi karaa doonta
marka hirka dhinaceeda aysan ahayn sax marka hirka laga hor noqonayn ilaa iyo nus saac ka badan ma wadi waa waa lagu daalaya Abdul Qadir Maxamed Mahdi ayaa la qaatay qayb kamida shaqadiisa maanta waxaan dul saaranahay mid kamida doonyaha yar yar ee lagu gaado kaluunka intii aan la socday waxa uu soo qabtay kaluun badan oo noocana oo ujeedadeedu tahay in lagu sii gaado kaluunka ama malaay madoobaha weyn waxana kan loo yaqaanaa nisyo yaani kaluunka yar yar si loogu dabo kan waaweyn dad badan ayaan fahansanayn nimcooyinku Alla nagu manaystay ee dhex ceegaaga wabiyadeenna iyo dhulkeenna wixii lagu beera ka soo baxay intii aan saarnaa doonidan yar waxay indhahayga hayeen habdabniinka moolgalaha doontan kaasi oo isna ku mashquulsanaa howl maalmeedkiisa la xiriira dabashada kalluunka midkan yaxaaska midka iska cabsoonaya waay malaaygan waa cunay angoongan la yiraahda ma dadna ququuqlay u kasaayaan soo intaan la eeg muu yaxaaska cabsanaa soo intaan la eeg iska cabsanaa ma ka weynaadaa intaan marka miso waa ka weynaadaa haa sax hadda asagoo yar waa kan sax soo weyn waa la helaa sax marka lafahaas uu leeyahay min shartu camale sax lafahaas uu ku jiraa lafaha marka ma banaanka yaalaan biyaha ku socdo waa seexina lafaha markii aad wax qabsadaan waataajina waa taagaa sax marka kaluunka kale caadiga isagoo intaan la eeg cunaa maqaarkoo dhan waa ka dhigaa reer joor maxay dhahaan quuqle ama hangonge dadka caadiga ma cunaan malaay noo la cunaa asagoo waaweyn la cunaa malaay kale waa ka macaan badan yahay sax marka waaweynka yaa la cunaa Abdul Qadir Maxamed Mahdi oo ka mid ah kalluumaysatada dabata malaay madoobaha webiga Shabeelle oo ah ruuxa aan doonidiisa saaranahay ayaan kala sheekaystay howl maalmeedkiisa la xiriira dabashada kalluunka sax sax marka nusiyaha wuxuu aad ku gaadaysaan kaluun kale weyn sax maalinta meeqa kaluun aad qaban kartaan wallahi maalinta ilaa saddex xabo saddex iyo shan marka qaarkeed waaba xisaabtaba kaa dhumayso sax waa lagu badan yahay meesha shirkadu waay ilaa iyo toban ruux ama xirgo ugu xiran yahay nin walba wuxuu ilaa siyaasiga helaa sax suuqana ka waran sidee looga iibsaa dadka kaluunka iyo hilibka ay jecel yihiin marka suuq la joogo sax sax haddaba aan suuq ma bayla gaarinaba suuq ma taganaba sax marka aan doonta ka bixinaba banaanka caafada loo gataa sax wabiga loo yimaadaa loo iibiyaa sax suuq ma gaarna marka kiilo miyaad ku iibisaan miso xabadiisa u iibisaan marka neefsa uga daa ebe waxa uu nagu galaday haddii aan nahay reer Jawaar webi dureeraya oo biyihiisu ay ku dhex jiraan nimcooyin fara badan oo uu ka mid yahay kalluunka oo haddii aad tuurato maqaalintaada durbaba kugu soo dhacaya kalluun marka aad cunto kaneecada yacni malaariyada aad uga daawoobayso sidoo kale isla biyahan waxaa caba oo ka waraaba dadka jooga degmada Jawaar laba siyaabood kuwo waxay u cabaan iyaga oo sidooda ah way filtareeyaan oo keliya iyagoo isticmaalaya ashuuman iyo haaman biyaha lagu kaydiyo kuwo kalena waxay dhex maraan shirkad biyaha magaalada bixisa oo ka shaqaysa iibka biyaha marka laga soo tago wabiga Jawaar waxay leedahay beero aad u qurux badan oo dadkeedu marna ay ku indha doogsadaan marna ay cunaan waxa uu Alla ka soo saaro Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa soo bandhigay baaris uu ku sameeyay hay'ad dhowr ah. Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobaya. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooy ayaa soo bandhigay baaris maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2019. Warbixintaas ayaana lagu shaaciyay qaladaadka hay'ado dhowr ah oo markaasi ku kacay falal masuqmaasuq ah. Sida uu sheegayo hanti dhowraha, waxa uu shaaciyay in baaristooda ay ka bilaabeen labo meelood oo kala ahaa. Hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo baarista maaliyadeed hoggaansanaanta shuruucda dalka ayuu sharaxay oo ay ku sameeyeen sida uu sheegay hanti dhowraha 35 hay'adood oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baaristii hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameeynay ilaa iyo 35 hay'adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah miisaaniyadda sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 million waxaan baarnay ilaa iyo 313 million waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyadda sanadka 2019 waana inta ay heleen 35 hay'adood oo kamid ah intaas waxaan helnay qaladaad gaaray ilaa 240 in ka badan oo
مالیه اینو اگر کی مادن اهاین دیارن تا ور بحنا د مالیت هوین تا خرشات که سیدا لام معمولی هشیسیه دی ای دولت دگشی اورورن تا دخلیگا هیاده گار قار کمیده ای قبتن سیدا لام معمولی دیمه قرن که دین تا قرن که ودن ول با حلاق اون دیا تیرو این ای که قریب گلان حج کسند دول با سومالی سند کی لبده کن یا سگالی تبون حلو اون دی کوی تبون کن یا شم بقل وحن اوجان نی نگر وحلو به هنی های کن کی قفود با این ای او ادیگان تبون قفود ها بقل کی هل قفی نو ادیگو معنی دو حیه های کن کی این ای او ادیگان تبون قفود کوی تبون کن یا شم بقل مرکت اکتو وحلو به هنر ilaa boqol iyo shan iyo toban qof inay adeegayaal u noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guutay xajkoodii sanadkii 2019 adeegayaashaas oo isugu jira dhaqaatiir dad maaragtay tarjuma ah oo tarjuma iyo culamaadiin waxaan ogaanay in number kamid ah numberka loo qoondeeyay ay dhacday in la siiyo xildhibaano wasiiro iyo مسؤولين كلا أو كتر سن دولده ووحياله خلدات كأنه أرجني أنه قرني أنه لو ذاكني وزارة دينتي أو قافته ومقلعي إن الله حساب حير لما سمينن دولده وحساب حير ما يسن سمينن حقيقة هي من دسك فوق تهاي لبده يكون إيش طبعا حساب حير أيام السمي أو أي حفيز كحسابيها جود سو جود بين أو أنقي بارس أنه كل سميني أن لو ذاكني شعب كصوماليات وحكيه لي كرتان مريكتين وحكيه لي كرتان مريكتة وزارة المالية ده لابد يكون يسجالي طبعا وعمد كان هاد إيدين سواء بندقني لابد يكون يتضبي طبعا إن فاكت أي أيضا نكون جرت وحيل لقى هاللي أيضا هو عمد لسمي ومعركة لا دم عمر جوح راضية يو تي في جسدي جوهر محكمة عيد ماذا خلب كسيدا أياسو قبل قبي سيد جيسي قد دعوت له هيستو رغ فلل دلال أكفول جي خيبو كميت أهدلك حار إلاليها محكمة عيدما دخلب كسيدا جنرال عبدالله بولا كمي أيا محكمة كعود سدي إن إذي سنياشا نلاقو حكومو إخاب أخالنتا أو أهمدا أي مركاسي مرسيين كوا أي دلالك أغيستين سي أي وانو أغن خطو كوا كالي أي دمعسان فرالك نو عاسي أو كالي أه وحي دقي ستي مرخاتيالكي لهور كاني أو سيبوح دو أغو عدي qaabki ay wax u dileen iyo falalki ay dambiyada sidee u galeen waxay dhageysatay qiraalki eedaysanayaasho maxkarso koortisa ay ka qireen oo la akhriyay waxaan orkeenay cadeymihi marag muujinta aha oo ay ku jirto bastooladii ay wax ku dileen marxuumka uu ku dilay eedaysanaha koowaad marxuuminta uu ku dilay sida darteed maxkamada sharafka waxaan weydiisanayna mar hadii ay cadaatay in eedaysanayaashu ay dambiga ay qirteen mar khaatiyalkuna si buuxda ay ugu cadeen maxkamada waxaan weydiisanayna in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayadka quraanka iyo xadiisyada ahadiisa aan ku soo eedeynay iyo qodobada aan ku soo eedeynay in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasha si loo dhadhansiiyo awaaqif xumada ay ka dhaxleen dilka ay bani aadamka macna darada u dilayaan kuwa kale ee khadka ku soo jiraana ay ugu tusaale qaataan awaaqif xumada ay ka dhaxli karaan maxkamaddu waa maadsanta abukaataha u doodayay eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uuna ka dalbaday maxkamadda in ay u fududeeyso ciqaabta marka maxaa soo jeedinayna mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh in eedaysanaha koowaad loo fiiriyo qodobka konton iyo koowaad dhammaystir la'aan maskaxeed laan qof si buuxda inta u yimaada dhahaayo waxaasaan ahay oo haddana loo haysto eed inuusan jirinaan aaminsanahay laakiin isaga fikirkiisi uu noqday haddii ay jirtana maxkamadda ayadaa nooga aqoonroon eedaysanaha labaad maadaama uusan bagelin sida uu sheegtay uu qirtay maxkamaddu waxa codsanaynaa inay noo fiiriso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uusan dambi lahayn berinayahay go'aanka maxkamadda iska leh maxkamaddu waa mahadsan tahay ugu dambeenna gudoomiyaha maxkamadda ciidamada khalabka sida ayaa soo sheegay in maxkamadda ay war ka soo saari doonto waxaana uu soo xiray maxkamadda dhageysiga garmaqalka la xariira eedaysanayaal Umar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana go'aanka soo saaraysa wabillahi tawfiiq gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa xariga ga jiray kawaanka hilibka ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho
agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa ka waramaya muhiimadda uu leeyahay kawaankaasi. Degmada Kaaraan waxay ka kooban tahay masaafahan marka la yiraahdo 92 kilometer square ayay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Dhismaha maanta dhisanna wuxuu yahay 100% ayuu ka yahay dhismaha la dhisay. 92 kilometer square ayaa lagu qiyaasaa degmada Kaaraan. Dadka ku nool degmada Kaaraan ee populationkana waxaa lagu qiyaasaa 75,000 to 21,000 qofood. Marka 75,000 to 21,000 maxaa ka faa'iidaystay suuqan la dhisaa? Maxaa ka faa'iidaysan kara percentage? Waxaa ka faa'iidaysan kara 15% ayaa ka faa'iidaysan karo. Waxay uga faa'iidaysan karaan cabirka uu ku fadhiyo suuqan wuxuu ka kooban yahay 70 meter lagu dhuftay 24, oo macnaheedu ay tahay 1,680 meter inay dhisan tahay. Dhismahaas wuxuu ka kooban yahay inta la dhisay 43 oo ah hilib, oo 14 ka mid a ay tahay qaybta caloosha, 29 ay tahay qaybta hilibka keliya loogu talagalay, iyo sidoo kale 38 ah miisaska khudaarta loogu talagalay, iyo 38 dukaaman ah oo lagu ganacsanayo. Markii la isku daro tiradaas waxay noqonaysaa 119. Waxaa weheliya in bannaanka laga dhisay dadka xirfadlayaasha ah in loo dhisay 2 gambalool oo ka kooban 40, macnaheedu marka waxay tahay tirada haddii la isku daro waxay noqonaysaa 159 qoys ayuu daboolayaa noloshiisa. Wax badan haddii aanan nalala socosin wax badan ma ogin, bulshadana wax badan ma dareemi karto. Dadkaana waxay ku jiraan guryahoodii ku jiraan, waxa ka jira wacyiga magaalada ka jira badi ma ogo, dhibaatooyin badanaa jiro, qof walba waxbaa loo sheegaa. Waxaan rabnaa baraarujin badan, wacyigelin badan kadib inuu saaka Ilaahay xamdigiis kawaankaas quruxda badan dadaal badan oo kaagaa noogu yimiday aanan kaaga mahadcelinayno. Bulshadaana ay indhaheeda ku wada arkeen waxqabad badan oo intaa ka badan ay kaasi waayaan, hadday waddo tahay, hadday kawaan tahay, hadday suuq kala tahay. Qaybii dhexe ee barnaamijka Caawiye Soomaaliya isla soo gaarnay saaxiibyaal meel walba aad joogtaanna, hawe wanaagsan ayn hawada idin kale nahay. City FM ed naga maqlaysaan 89.9 MHz Jowhar iyo Nawaaxi Geeda, online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com. markana waxaan dib idin kugu celinayaa Cumar Guux iyo wararka caalamka. Cumar. Aad u mahadsan tahay Abuukar. Xafiiska xirlaalinta guud ee qaranka ayaa soo bandhigay baaris ay ku sameeyeen hay'ado ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cali Afgooy, xirlaaliyaha guud ee qaranka oo shir jiraid ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xajka iyo arrimaha wasaaradaha musuqmaasuqa lagu helay, iyo in hay'ado dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi oo kale loo dabagalay, kuwa oo uu sheegay in ay luunsanayeen hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga rag loo haysto inay falal amni ka fuliyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xirraalinta guud ee qaranka ay ku soo ogtay dacwad iyadoona maxkamadda ka dalbatay inay ku xukunto dil toogashaa. Abukaatiyaasha u doodayay eedaysanayaashan ayaa waxa ay sheegeen in loo ilaaliyo sifaalaha dembiyada fududeeya. Ugu dambeenna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nurshuute ayaa soo xiray, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa maanta tababar looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay jiraan tabashooyin ka kala imaanaya musharixiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda soo gudbin liiska guddiyada ku matalaya doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka. Tababarkan ayaa waxaa furay guddoomiyaha guddigaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan cadaaladda, kana fogaadaan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed aysan jeclaysan. Qaxooti Soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabtay dalka, kuwaasi oo in muddo ah qaxooti ku ahaa waddanka Kenya ee deriska lahaa Soomaaliya, gaar ahaana xerada lagu magacaabo Dhadhaab ee ku taala waddanka Kenya, oo hadda ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan oo qaarkood ganacsi ku leh, halka kuwa kalena ay qaxooti ku yihiin. Wasaaradda Habeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku mashquulsan tahay soo saaridda shuruucyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sharciga naafada iyo shuruucyo kale oo dhowr ah, waxaana wasiirka wasaaradda habeenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Xaniifo Maxamed Ibraahim
ay shaacisay in la dhisayo hay'adda naafada kuwaasi oo ka howlgalaya dalka isla markaana ka qayb galaan doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacaan ayna wax doortaan iyagana la doorto wasiirka xayaanka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Fitaax Qaasim ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto mashruucyada kala duwan ee hay'adda UN-ka in laga faa'iideysto mashruucyada kala duwan ee hay'adaha UN-ka ay ku taageeraan Soomaaliya kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka xooga arrimaha deyn caafinta iyo arrimo kale wasiir Cabdi Fitaax ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dalka xilligan uu ku jiro dib u soo kabasho sidaasi awgeed dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaqdu gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaqdu Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Farish ayaa maanta waxa uu xaaliga ka jiray kawaanka hilibka ee degmada Karaan mas'uuliyiinta degmada Karaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xarig jarkan oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku sameeyay kabaankan oo dib u dhis xoogan lagu sameeyay qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegay in kabaankan si xilqaan ay ku dhisteen maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan kan degmada Karaan uu ka gacansiiyay agaasimaha suuqyada gobolka ayaa sheegay muhiimadda uu suuqan u leeyahay bulshada degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka gudahana saaxiibey alweega intaas wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo barnaamijka caawa iyo Soomaaliya iyo Abuukar Yare aadaa duma santa Umar gudiga doorashada dalka ayaa tababar looga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Umar Guux ayaa markala warbixintan soo koobaya gudiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed iyo dowlad dhexe ee Soomaaliya ayaa tababar looga furay magaalada caasimada ee Muqdisho xilli uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed gudoomiyaha gudiga doorashada heer federaal oo tababarkan furay ayaa sheegay in uu yahay mid gudiga ay ku baranayaan hawlaha doorasho ee xilligan loo xilsaaray gudoomiyaha gudiga doorashada ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnaha tababarka loo furay inay ka fogaadaan cadaalad darrada loona baahan yahay inay noqdaan kuwa la amaana hawlaha ay bulshada u hayaan idinku waxa tiin heer federaal heer maamul goboleed ayaan ka wada heer federaal markan ka wado waa heer maamul goboleed dadka shaqada ugu badan ay ku dhacayso waa idinka waxyaabihii hore u dhacay Umar Dhigay saaxiibkayba ila jooga isaga tababar badan idinka siin doona laakiin waxyaabaha la idinka filanayo iyo mas'uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya dadka hawl fulinta noqon doona waa idinka waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladdiina waa daacadnimadiina waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan waa sida aad uga fogaataan laaluushka eexda khiyaamada wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu wadanka u qabanno qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan waa in layna yiraahdo intaynu taariikhda galno waa doorashadii dadkii ka shaqeynayay ay ugu musuqa yaraayeen waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la oran lahaa dib u heshiisiin bay u sameysay doorashadu sideedaba laba waji bay leedahay inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto inay labada abuurtana idinka ayaa fure u ah waa idinku waxaad joogtaan goobtii cod bixinta waxaa joogtaan goobtii diiwaangelinta goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan marka idinka mar walba muhiim noo ah dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah waxa marka aan doonaya waxa weeye qalbigiina inaad gelisaan horta Alla ka cabsi inaad Ilaahay tala saarataan inaad qofnimadiina iyo Soomaalinimadiina aamintaan in dadka Soomaaliyeed ee aynu gudiga u noqonay ee aynu dhexda u noqonay aynan ku kala saarin inaynu kana qabiil ugu reyno kana aynu lacag u yeenasiyay ugu reyno laakiin aynu ku kala saarno qof walba waxa uu mudan yahay ee xaq ah ee uu xaq u leeyahay en waxa inta ay sii dheer saddexdan maalmood kulibri waa jimce oo waa fasax waa maalin fasax bay ino tahay maanta iyo labada maalmood ee jimcaha ka dambeysa tababar adag baa geli doontaan oo qaybo badan en oo hawlgallada iyo saa u shaqeynaysan ku saabsanaan doona in tababarka ka faa'iideysataan aad si wacan u dhuuxdaan bal waxa shuruuc ahaan la idinka rabo waxa xeer ahaan la idinka rabo waxa maalinta hawlgalku bilowdo aan idinku keeni karin inaad jahwareer idinku dhaco yaani qof walba inuu dhug u yeesho waan dareemayaa mas'uuliyadda aad qaadaysaan inay aad u sarreyso waan idin salaamayaa mar kale waqtiga oo kooban tababarkuna waa idin furan yahay gudigan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xoogan iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaana gudigan aanan ku jirin kuwii galmudug ay u soo xilsaartay inay ka mid noqdaan gudigan hase yeeshee
waxaa la shaaciyey in madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari ee qoorqoor uu dalbaday in laga reebo. cumar guux, raadiyo t v ga city, jowhar. qaxooti soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada kismaayo ee caasimada gumeelgaarka u ah maamulka jubbaland. zakariya cismaan cabdi. muwaadiniin soomaaliyeed oo in muddo ah qaxooti ku ahaa waddanka kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah jubbaland. dadkani ayaa gaaraya ilaa iyo konton, waxaana horey uga baxeen dalkooda hooye ee soomaaliya. gudoomiyaha hay-adda qaxootiga soomaaliyeed ee dowlad goboleedka jubbaland maryan ow cali ayaa ka warbixisay xaaladda dadkani qaxootiga ah ee ku soo laabtay magaalada kismaayo. adinkana waddankiina adinkoo nabada idinku soo celiyey, annagana halkaana keenay inaan idin qaabilno. meeshaanu waa soomaaliya, waxaan u malayn wax badan inaad ka maqnaydeen. kuwii ilmaha dhalay baa kuwii ku dhashaa ilma dhalay waa dhici kartaa inay sida dad saasa idinku jiraan. waxaan idin leenahay annagoo matalayna barka ugu horeysa dowladda soomaaliya, khaas ahaana maamul goboleedka jubbaland, ku soo dhowaada waddankiina. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadle. waddankeenna wax noo dhaama ma leh. qof walba waddankiisa ama ha ku gaajoodo ama yuusan ku gaajoon, dhulka ka kac ama jidka ha marin, ama sidaanaad u egtahay xijaabkaaga, haddaan lagu dhahayn oo meeshaad rabto aad marayso, waa ilaahay mahadis. waxaasa taasaan wax la heli kara aana ahayn. marka horta waa idin soo dhoweynhayaa. marka ku xigta waxaan u mahad celinahayaa ilaahay ka sokow hay-adda un h c r oo runtii gelisay awood badan sidii qaxootiga soomaaliyeed ay ama ugu hayn lahaa idinku hayeen waddanka kenya, ama ay haddaba halkan markii la soo dhoweynta aad waddankiina ku soo noqonaysaan ay idiin sahlahayeen, ama ba ha idinku soo qaadeen diyaarado ama baabuur ha idinku soo qaadeen, ama haddii alla ku sama ogol yahay degaan marka u horeysa wixii aad ku degi lahaydeen waxay noqotaba. qof walba wixii ilaahay soo gaarsiiya idinla garab taagan oo idin siinaya. meelo ka baxsan soomaaliya, xilligan waxaa qaxooti ku ah muwaadiniin soomaaliyeed oo dalkooda uga barakacay colaado iyo abaaro ragaadiyey, waxaana jira kuwa kale oo iyaguna tahriib galay oo lagu xiray waddamo ay si sharci dare ah u galeen. qaarkood ayaa la soo deeyey, halka kuwa kalena ay weli ku jiraan. zakariya cismaan cabdi, raadiyaha iyo telefishinka city, jowhar. wasaaradda haweenka xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay in la dhisayo hay-adda naafada dalka. zakariya cismaan cabdi markale warbixintan hanoo soo koobo. wasaaradda haweenka xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku hayso shuruucyo dhowr ah oo la horgeynayo baarlamaanka soomaaliya. wasiir xaniifa maxamed ibraahim ayaa sheegtay in sharciyadaasi ay ka mid yihiin sharciga naafada, sharciga carruurta, iyo guddiga xuquuqda aadanaha oo sannado ka hor la sameeyey. sida ay sheegtay wasiir xaniifa maxamed oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda soomaaliya. wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda federaalka soomaaliya waxay hadda gacanta ku haysaa diyaarinta shuruuc ay ka mid tahay shariga qaran ee xuquuqda naafada soomaaliya, sharciga jinsiga, sharciga gudniinka gabdhaha, sharciga xuquuqda caruurta soomaaliyeed. sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa guddigii xuquuqda aadanaha ama human rights commissionkii oo la sameeyey 3 sano ka hor inaan hadda meel marino, kaasoo hor yaalo golaha wasiirada. waxaana rabnaa in dhowaan insha allah inaan golaha wasiirada ka baas gareyno, kadibna aan u gudbino qolyaasha baarlamaanka insha allah. wasiir xaniifa oo sii hadlaysay ayaa sheegtay inay xilligani ku mashquulsan yihiin dhisidda hay-adda naafada dalka, kana qayb galaan doorashooyinka oo ay wax doortaan iyaguna la doorto. sidoo kale waxaan ku guda jirnaa dhisidda hay-adda naafada qaranka oo iyadana meel fiican la soo gaarsiiyey. aan haddana rabno in dhowaan insha allah aan 5 xubnood aan warqad magacaabis ku soo saarno. waxaan kaloon xoogga saaraynaa inay dadka naafada ah ay ka qayb noqdaan doorashooyinka, ay wax doortaan iyagana la doorto. waxaan insha allah ka shaqaynaynaa in ergooyinka lasoo xuli doono oo soo xulaayo xildhibaanada qaranka 2025 inay ku yeeshaan ergo nambar fiican oo iyagu ku matalaayo. sidoo kale
sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayaan iyagana rabnaa inaan ku saacideyno ama ku taageerno ama ku garab istaagno inay ka noqdaan ergada 130 sidoo kale waxaan si gaar ah aan u taageeri doonaa u garab istaagi doon dadka naafada ah iyo gabdhaha. Zakariya Cusmaan Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar. Kulan looga hadlayay arrimo ku saabsan biyaha ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay ayaa warbixintani soo koobaya. Kulan looga hadlayay xaaladda biyaha iyo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta ceelasha biyaha siiya dadka reer Muqdisho. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble iyo xildhibaanad Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sida ay shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Waan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo waqtiyada dhow in biyaha quality-ga ay leeyihiin ama haddii nadiif ahaa leed ama haddii qiimee in goodhow aan kala shaqayno oo maaragtay magaaladu ay hesho biyo ka quality fiican tan maanta la joogo. Madama ay bulshadiina sii kordhayso in aa ka saarteen biyaha magaalada dhexdeeda oo bulaacadihii iyo waxyaalihii biyihii hoosta iska gaarayay laga fogeeyay oo hadda biyo ka sii wanaagsan kuwii hore la cabo iyaduna waxa weeye guulo kale oo gaadheen. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Johor. Mukulaal Bisad Yaro Dumad iyo Jaajuur waa magacyada Soomaalida ay ugu yeerto mukulaasha oo nolosha Soomaalida saameyn ku leh. Cabdishakuur Shaashaah inagu warama mar kale sheekadan. Marka ay dhagahaaga soo gaaraan dhawaqa codka mukulaal ama bisad ciyeysa, durbaba dareen ahaan waxaa kugu soo dhacaya xusuusta jiir ama dooli nafta kuu keenay oo in muddo kaa cunayay ashyaada aad aadka ugu jeceshahay ee guriga kuu yaala. Sidoo kalena waxaad soo xusuusan kartaa bisad, yacni mukulaal rabaayad ah oo baari kuu ah ama dadka xaafadda midkood baari u ah oo gurigiina ku nool amaba aan dariska ka fogayn. Tani waa sheekada dhabta ee mukulaalaha Soomaaliya ku nool iyo guud ahaan taariikhda nolosha mukulaasha iyo bini aadamka. Waxaan u iibiyey hilib, isaga ayaa na siinayaa. Bisaduhu waa igu ag hareereysan yihiin, waxaana ay indhuhu ku hayaan gacmahayga iyaga oo sugaya hadba hilibkii aan tuuro. Dhammaantood waxay ii muujinayaan jacayl dareen leh, waana sababta bisaduhu ayaan bini aadanka uga fogaan. U fiirso sheekadan, waxaan ku qeexayaa xiriirka qotada dheer ee aadanaha iyo bisadaha iyo tangaarka ah ee bisadu la leedahay Soomaalida. Bisadda ama mukulaasha waa noola rabaayad noqda oo dabjoog ah, xusuus garasho, fahan dheer iyo nadaafadna uu ku galladay Allaha koonkan. Bisaddu waa noolaha keliya ee nadaafaddiisa aadka ugu dadaala. Dabcan, marka ay saxarooto uma ogola qofna inuu arko saxaradeeda. Sidoo kalena waxaa la cuni karaa oo la cabi karaa wax walba oo ay afka geliso oo nebiga nabadgelyo iyo naxariisa dushiisa ahaatee ayaan ina yiri sidaas, sida uu sharaxayo Sheikh Maxamed Yuusuf Lare oo ka mid ah shuyuuqda Jowhar. Bisadda subhanahu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay waxyaalaha nala nool nagu ag wareego na ag joogo aanan ka maarmi karayn inay tahay. Xadiid kalentoo la wariyey isagana lagana wariyey Bukhaari iyo Muslim oo fi saxiixeynka ku jiro, wuxuu tilmaamayaa in maalin maalmaha ka mid ah Anas bin Malik oo subanaha u dirsaday biyo fi waqti qadaaihi lilxaaja, waqti uu gudanayay xaajadiisa inuu u dirsaday biyo. Mar alaal markuu u dirsaday biyihii uu keenay Anas bin Malik, bisad oo bisadihii ku noolaa goobta ka mid ahaa waxay biyihii ka cabtay qayb ka mid ah. Kadib uu Anas bin Malik u sheegay rasuulka, wuxuu ku yiri rasuul allow, biyihii aan kuu keenay mukulaalaha wax un ka cabtay. Markaasuu yiri ii keen waa daahi, sababtoo ah fa innaha min addawaafiina calaykum, waa waxyaalaha idinku gaaf wareego. Waxay dunida joogtaa tan iyo markii la qalqay noolaha, yacni aadan dabadii,
وحين لفل قشي مسكح ذا آذنها وآد وحي أقران كرتا روح أجعل إي آن رباتين إي كان رباتي إي مروال بعير سدا هبا أقبضنا دين عرورت إي دومركا وإنت بدن بسداها إي برمبروينك كعرارا إرساق ذا ذا واجيركا يعني دوليكا إي هيلبكا نوع الضونو هنوغده مركا لغا صوتكو هيلبكا بني آدمكا عنوينك الصومالي دانا مرمرك قار واي عنطا هديو كجرو هيلب تصالي بريسك هيلب كاللغو كاريو إيا باستد هيلب كاللغو كاريو بسداح قاري رير مغالكا آدا ييو عنان سندا سوبانهن محمد نبدقالي إينا حريس دوشي ساعاتي وحاي بسدو كودح ليضحي تاريخ آن يرين وحانا سببتي ذا ناركو متايسطي هويني سيدو كلانا وحا أجر كوهيلي صحابي ميق عيسى ونبي محمد نبدقالي إينا حريس دوشي ساعاتي يعني نانايس أما كنيو وغدقاي أبيه بسدها يعني أبا هريرة وصحابي جليل كاها أي عبد الرحمن بن الصقر رسولك صلوات ربي وسلامه عليه ومحايا صحابي صحابة كميدة مالا مالما كميدة أصو قلي أصو سيتو بسد عبد الرحمن بن الصقر صحابي قلي ديه جيري عبد الرحمن بن الصقر رسول بناه وحوه يديه محاد وده ويري عبد الرحمن بن الصقر مركز ويري وحان وذا بسد جدك كسو قاضي محاكو ديباتونيس مركز محاسو بناها يري محاهد عبد الرحمن محاكو سو قاضي وحوه رحمة بها إنان آيادة بسبو دمريان وصو قاضي كدبس رسولك مقع عيو قوده عبد الرحمن بن الصقر بسدي وصو قاضي وحوه بحي مقع عمانتو نقانو مركا أحاديث تي سورينهينو أبا هرة أبو هريرة هربك أتكو بحي أحاديث متك أتكو أركتبو نكلو يقارو عبد الرحمن بن الصقر وحبيحيين وصو بنا صلوات ربي وسلامه عليه معجسوينك قاركا إلغو أركي بسدها وحاكم إذا إنا ينكلو من قريقة أي كنو شهي يعني هديات كسوك حيث قريقة أي رباية دكوتة هاي أو أد جيسو قياستي ميلدان شن يلا باتن كيلومتر يعني حتى يدو إنها كحران وحي بسدو أوادو ليدا هاي إنا يقريقة دبو قصو العبطو مركله شيخ محمد يوسف لاري هاي نوشا رحو وقوبادا كده لنكرتا هدير لديلو بسدا وانوك نهي صومالي دقار إلي آد ودلان وحو تلمامي صوبانها قبلها صحابيات كوقتي كميدة إلو عذابي بسد أي محيرتي وحو نكو علي فلا هي أطعمتها ولا أسقطها منا إيسان محي ورابيني منا إيسان قوذيني mana isan ka tagin inay cunto maxay ahayd dulkaas oo xasharaadka uu Ilaahay dhigay way xirtay ilaa ay ka dhimato wuxuu ku sheegay gabadhii in maxay ahayd ay ku jirto naar sababta ay u gashay ay tahay ficilkaas ay sameysay oo foosha xun bisadaha guriga rabaayada ka ah ma cunaan waxyaabaha gaarka looga leeyahay guriga sida hilibka digaaga yaani hatta dorooyinka yaryar ee loo yaqaan boojasha waxaan arki kareysa bisadihi iyo jiljilki ama boojasha oo wada socda kuwaas oo aan ka dhaxayn wax dagaala laakiin u fiirso hadii gurigaasi ay imaato bisad dool ah yaani bisad aan guriga laga lahayn oo ka timid guri kale waxay ku dhiranaysaa inay cunto digaaga guriga ku jooga iyadoo aanan waxba ka jeexan jeexayn tani ayaa la oran karaa bisadu waxa ay fahansan tahay hadii guriga laga leeyahay ay wax ka hadlayso in la dhibaateeyo waxayna taasi ku tusinaysaa aqliga bisadaha inuu la falgalay keenna aadanaha yacni xataa Soomaali aan oranno dhaqanka iyo la falgalida awgeed Soomaalidu waxay u baxsadeen magacyo badan waxa ka mid ah bisad mukulaal yaanyur yaro dumad iyo wixii la mid ah halka bisada labka ah loo yaqaano uri ama shambi Soomaalidu meel walba ay degan yihiin tuulo ama magaalo bisaduhu way daba socdaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada maamulkaasi Faisal Laayo Hussein ayaa warbixintan bay dabo inoogu soo diray madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa shir gudoomiyay shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo todobaad waliba maalinta khamiista ku qabsamo qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo todobaad kun shirka yaan koray meel ka dhaariyay xubno cusub ee maamulka gobolka Bakool dhawaan uu magacaabay madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed
gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed dr axmed cali muuse yanka horeen shirka golo wasiirada mayse ka dhaariyay maamulka cusub ee gobolka bakool waxaa igu wallahi ah igu tallaahi ah oo aan magaca ilaahay ugu dhaaranayaa in aan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wabillaahi towfiiq dhaarinta kureed shirka golaha wasiirada dowladda koonfur galbeed oo sarasme usan furumi yaanka horeemay warbixino lagu dhegaysaday qaar ka mid a golaha wasiirada sida wasiirka wasaaradda walbarashada wasiirka amniga wasiirka haweenka iyo weliba wasiirka beero iyo waraabka dowlad goboleedka koonfur galbeed isaaq cali subax wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda koonfur galbeed oo golonka horeen warbixin ku sii ammaanka deegaanada koonfur galbeed iyo sheegay inti walkhalalaasee an ku dhiina deegaanada koonfur galbeed toddobaadkii una dhaafnay walow ciidanka xoogga dalka iyo hangaarka koonfur galbeed iyo fuliyahayan howlgallo qorshaysan oo la kabacsada uma leeshiida al-shabaab wasiirada wasaarado walbarashada iyo beero iyo saas oo kaleed warbixin ka saabsan howlo shaqe ee wasaarado laku dhegansaday madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garanaya golaha wasiiradan kuma hadnay dadaaladiiyo ka bigihayan sidiiyoon ka adeegi lahayan shacabka iyo mas-uulka iyoongeyin waniyo juhdigii liyahayan sidii oon fuli lahayn himilooyinka shacabka shirko oo hayko dhowr saacadood socday intii isu socday lanku hadalay xaalado ku jara deegaanada koonfur galbeed markii gebagaboobay may warbaahintan ku warbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed ilyaas saciid cali qalinle waybaabo sidii caadada haytay naskakooyay kulankii golo wasiirada oo isbuucu walbage khamiisa naskakooyay yari kulankaasoo uu shir gudoomiyay madaweynihii dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan madlafta gareen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo uu isku warami xaaladoogii inkadi dambooyey deegaanada koonfur galbeed soomaaliya isbuucii la hadhaafi oo yahayt runtii to adad runtii indegan madii laku reeba degmada wallanwiin ee gobolka shabeellada hoose oo hiraabto tan runtii dagaalo yar ku dareeraan runtii dagaaladaasoo mayla raayay usaada maleeshiyaad iyo ciidanka runtii dowladda runtii mayla raayay usaada ka dhex mari dagaaladaasoo runtii mayla raayay usaada ambaahan inii mayla raayay usaada sidan ka dhaqsiha badan nin rooji madaweynihii dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan mad lafta gareen way baaba baaq indiray baaqka eedan indiray runtii dhammaan dagaaladaasi ku dareera gobolka gaar ahaan degmada wallanwiin runtii inii sidan ka dhaqsiha badan nin rooji dhammaan mayla raayay usaad way baaba muhiimad gooni ah ee saarantaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka degmada wallanweyn inii iyo meel raayay usaada iyo saraakiille lamo amniga inii iyo arrintaasi sidan ka dhaqsiha badan runtii yani iyo unroojiyan iyo meel raayay usa madaweynihii aan ka baaqi warbixin ka saabsan ayaxa deegaanada koonfur galbeed iyo wayba laku dhugunsiday wasiirka wasaaradda beeraha oo meel raayay usaada usa tilmaamay inii sanadkun dhiniga ayaxa koonfur galbeed soomaaliya usi runtii adad linku faylayay oo sanadkii hore adad undaranay runtii ayaxa maalmo ugun dambe la aragay inuu seeyey ayax waldhibaate injaysana intii uusa sii noolaado koroon iyo eta saacado kooban oo runtii mayla raayay usaada dhinigaas ayaxa ee mayla raayay usaada walbadan sanadkun laku badbaaday way kaloo sheegay wasiirka beeraha inii mayla raayay usaada wasaaraddiisa iyo qorshayti haamang mayla raayay usaaday sumung lakala dagaalamaa u ayaxa kaasoo usa sheegay inii usa lin qeybi runtii deegaanada koonfur galbeed yacni qeyb kumid ah runtii sida xudur diinsoor afgooye iyo deegaano kale runtii haamogaasoo mayla raayay usaada sunte oo lakala dagaalamaa u ayaxa warbixinya way baaba saasaato oo guud laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda awqaaf wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiir ku-xigeenka ero runtii oo isu ku dahobi arrimoogin kadi dambooyay wasaaradda iyo ka dhaqaaqti arrimo sulax oo ka saabsanayti runtii oo maamul unsuubiyo ee ka saabsanayti masaajidey runtii magaalada baydhaba iyo wasaaradda walbadan iyo ku qabatay inii mayla raayay usaada kutubo qur-aan kariim wasaaradda iyo sheentay mayla raayay usaada degmooyinka deegaano fara badan oo kumid eeta baraawe xudur baydhaba wasaaradda iyo qeybida runtii kutubadaaso runtii adad ahaayeen haano adad muhiiman ah saas haato wayba warbixin guud oo ka saabsan dhiniga walbarashada usa laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda walbarashada oo usa safaro shaqa ka shalbi runtii degmada bardaale iyo degmada xudur oo usa dhawaantunku kooyi usa oo sheegay dhiniga walbarashada inii mayla raayay usaada meel fayle walmarahayaan runtii macalimiin tayaysan oo tayila inii usa wasaaraddii walbarashada bilooyinkun dambe iyo qoreen runtii macalimiintii horena mayla raayay usaada walbadan dhiniga
ولا برشادة فنتي الوزارات يا كقابتي وربحين جود يا ويبا لكلهم زي وزير كوزارات ورفافينتا يوعيقلين تبرشادة كافرقة لبلد الصومالية أو سكودهو بي والقابط كن كدم بوي بلوين كن كدم بوي وزارات يا كتل لابستي عقابضو تيجن فنتي كل وصور ربحين جود كبي يوم إلى رأي وصلوا لسكول وري سيد فنتي عقابضو قاسنا إني ما إلى رأي وصاد وزارات ورفافينتا نيشي إني ما إلى رأي وصاد والبطن والقابض ضعنا طلباتكم شركة مقدومية مدحونا حد ولدكم فرقة البيت مظنة عبد العزيز حسن محمد ثلاثة جرين ما نقوله اسمكم ما نجاي تذالذ يولي بن ذيقوك الشعب كصديق مسؤولي دين سكو صارحة يعني خيبي وجود بيجي برامجك عاوي سومالي يعني سلسة جارني صاحب جال انت ينسو قبل قبينين برامجك مركلة عمر جوح عن قعد صدور ركع عالمك هذا وما سنت يا أبو كرن حفيز كحرلال انت جود قرن كايا سو بنجاي باريس كوسميان هاي أذو كتر سن دولة فدرال كاهي سوماليا محمد علي أفقوي حراليها قود قرن كاه أو شير جرائد كو قبطي مغالا دا مغدشو أيا واحاو كاقا الله يارموها يكمي ديهين حاجكا يو أرموها وزاردها مصوماس غالاقو هلي يو إنها يأدو دورها وكترسان دولة دا فدرال كسوماليا سيداسي وكالي لو دابا قلي كوا أو شيغي إن أي لونسان أيين هان تيدا أمد السوماليات محكمة عيدة مدى قلبك سيدا ياسو قبق بيسي دقيسي قرق لو هستو إن أي فلال أمني كفوريين gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana xirraalinta guud ee qaranka ay ku soo ogtay dacwad iyadoo maxkamadda ka dalbatay inay ku xukunto dil toogasho abukaatiyasha u doodayay eedaysanayaashan ayaa waxa ay sheegeen in loo ilaaliyo sifaalaha dambiyada fududeeya ugu dambeynna gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nurshute ayaa soo xiray waxana uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto gudiga doorashooyinka dalka ayaa maanta tababar looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo ay jiraan tabashooyin ka kala imaanaya musharrixiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda soo gudbin liiska gudiyada ku matalaya doorashada lagu wadan ee ka dhacda dalka tababarkan ayaa waxaa furay gudoomiyaha gudigaasi waxana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan cadaaladda kana fogaadaan waxyaabaha ummada Soomaaliyeed aysan jeclaysan qaxooti Soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabtay dalka kuwaasi oo in muddo qaxooti ku ahaa waddanka Kenya ee deriska laha Soomaaliya gaar ahaan xidada lagu magacaabo dhadhaab ee ku taala waddanka Kenya oo hadda ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan oo qaarkood ganacsi ku leh halka kuwa kalena ay qaxooti ku yihiin wasaaradda habeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku mashquulsan tahay soo saarida shuruucyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sharciga naafada iyo shuruucyo kale oo dhowr ah waxaana wasiirka wasaaradda habeenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibrahim ay shaacisay in la dhisayo hay'adda naafada kuwaasi oo ka howlgalaya dalka isla markaana ka qayb galaan doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacaan ayna wax doortaan iyagana la doorto wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Fitaax Qaasim ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto mashruucyada kala duwan ee hay'adda UN-ka in laga faa'iideysto mashruucyada kala duwan ee hay'adaha UN-ka ay ku taageeraan Soomaaliya kuwaas oo ay ka mid yihiin deboliska ciidanka xooga arrimaha deen cafinta iyo arrimo kale wasiir Cabdi Fitaax ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dalka xilligan uu ku jiro dib u soo kabasho sidaasi awgeed dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Farish ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray kawaanka hilibka ee degmada Karaan mas'uuliyiinta degmada Karaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xarig jarkan oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku sameeyay kabaankan oo dib u dhis xoogan lagu sameeyay qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegay in kabaankan si xilqaan ay ku dhisteen maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan kan degmada Karaan uu ka gacansiiyay agaasimaha suuqyada gobolka ayaa sheegay muhiimadda uu suuqan u leeyahay bulshada degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka gudahana saaxiibey alweega intaas wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo barnaamijka caawa iyo Soomaaliya iyo Abuukar Yare aadadu maasanta Umar gudahana intaas aan ku soo gabagabeynayaa saaxiibey barnaamijka caawa iyo Soomaaliya oo aad si toos ah uga maqleysiin idaacadda City xarunteeda magaalada Jowhar sidaad la socoteenna waxa barnaamijka idin la socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Maxamed saaxiibkay idaacad dhanka iyo farsamada ayuu ka qaabeynayay Umar Guux ayaa soo saaray barnaamijka isla Umar wararka caalamka ayuu inoo akhrinayay inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijka caawa iyo Soomaaliya midkiisa xiga.